هبين ولا سندمان تيم بكون سود وهذا دقيقة ذا ورك في كذا بري ساعد وسيدي في نما أجواء عا وقضى بدن إذن هي واحد كم ذا دقال حوجنا وما أنت لاس عنات كدعي واحد لقب صدي حرفي ملتري أي ودجنا جنرال مهد عم باشي أو إذن كسومال لان كتر سنة بالليقح حوجله أيان هالكاسي كدعي Somaliland dagaalkaasi way ka hadasho waxay tiri ciidamada badiid ah iyo alshabaab oo iskaashanaya ayaa na soo weeraray weerar bay soo qaadeen saaka waxaan u aragnaa san horeba u sheegney inay siyaasada kale dawada ka riixayaan oo alshabaab dawada ka riixayso dulgariir cusub oo dalka Turkiga laga soo sheegayo doorashadii Djibouti natiijadeeda waa lagu dhawaaqay waa tii baarlamaanka deegaanadii shabaabku ay haysteen dadkii lagu dhibaateeyay ayaa sidoo kale maqli doontaan iyo waliba nin uryaan ah oo qayb ka ah dagaalka shabaab lagu la jiro meel ay ka taliyaan iyo cid ay u taliyaan iyo cid ay wax baad ka qaadaan inay sadici doonin intii naf lagu jirto wehegaag aan ku bilaabay barqanimadii maanta laascaanood waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhaxeeyay ciidanka deegaanka iyo kuwa Soomaaliland dagaalku waxa uu bartilmaameed u ahaa xero military oo dhowr iyo toban sano uu deganaa Mahad Cambaashe oo ah general military ga Soomaaliland ka tirsan dagaalku saacado badan muusan qaadanin ugu dambeynna Mahad Cambaashe xoog ayuu uga baxay xeradaasi ciidanka deegaanka iyo dad shacab ah oo araysan ayaa xerada galay waxana laga furtay gawaari technical ah iyo hub kale oo fudud sidoo kale shacabka ayaa halkaas bililiqo ka sameeyay jawiga xerada military markii la galay sidan ayay ahayd waxyaabaha lagu dhaliilay ciidanka deegaanka waxaa ka mid ah in shacab iyo ciidan bay is dhex socdaan isla markaana shacabku ay bililiqaysteen oo ay dhaceen wax walba oo gacantooda ay geli kirtay dadka ka faalooda dagaaladii sokeeye ee dalkan soo marayna waxay walaac ka muujinayaan shacabka iyo ciidanka is dhex socda iyo nidaam la'aanta ay horseedi karto arrinkaasi Soomaaliland dhinaceeda way hadasho waxay tiri waxaa la soo weeraray saldhigyadeenii military oo kooxo nabadiid iyo alshabaab oo isgarabsanaya ayaa weerar nagu soo qaaday weerar bay soo qaadeen saaka weerarka ay soo qaadeen way ku jabeen ciidanka qaranka uu isdifaacayaa mar walba dagaalka waxaan u aragnaa san horeba u sheegney inay siyaasada kale dawada ka riixayaan oo alshabaab dawada ka riixayso san horeba u sheegney Puntland kama madna General Mahad Cambaashe waxa uu ka mid ahaa laf dhabartii iyo raggii xoogga u ahaa Soomaaliland gobolka Sool sanadihii u dambeeyay wuxuuna noqonayaa shakhsiga ugu darajada sareeyo militariga Soomaaliland oo deegaanadaasi ka soo jeeda xaaladu magaalada marba marka ka dambeysa way sii cakirmaysaa waxayna u muuqataa dagaalka inuusan istaagi doonin waa marka laga eego ifafaaraha iyo sida loo kala fog yahay wehegaag deegaanadii shabaabka sanadaha badan ay ka talinayeen waxaa loogu tagay dad shacab ah oo sheegay dhibkii iyo rafaadkii halkaasi ku haystay waa sanadihii ay shabaabku halkaasi maamulayeen odaygan ayaa ka mid ah oo ka faalloonaya wixii dhib ahaa ee soo gaaray inaha warkeen raac amarkeena aniga raac guri ma dhisane intaasa dhibaysa ma awooda daa tiran laha shilkaag tagaysa ama waa lagaa takhasusaa habeen toban saacay halkan yimideen salaad masaajidkan iskula jirnay masaajidka aan iskula jirnay asaga salaadda hore asaga aadaamay midda dambe oo salaadda lagu gelin lahay oo lagu sunaysanayna asaga aadaamay asagoo sunaystay ee yacni ma taqaanaa sunnadii anta aadaamay sunnadii u taagan ee anta sunaystay fadhiistay ee aqamkii dhiman yahay ayay soo galeen haday soo galeen nimaa yimiday waa jeestay nimaa banaankaal ku leeyay dad aniga nagamida saan u qaadanay waaye ayaa ahay aan u filaa inay horjoog u ahaayeen dad uu ninkan yaqaan maca wadadkan yaqaan saanow dad u jeestay halow ku ragmay halow ku ragmay mayaa la yiri marka dambe ninka waa la tusiyey wadadkan waa la tusiyey garabka uu ka qabtay suur istaag waa istaagay waana la watay dagaalka shabaab ciidanka dowladda iyo macawisleyda marka laga soo tago waxaa jira shacab qoryaha u qaatay inay shabaab la dagaalamaan waxaa ka mid ah ninkan oo ah curyaan lugo'an oo dagaalka hormuudka ah dhufeysyadana ku jira meelay ka taliyaan iyo cid ay u taliyaan iyo cid ay wax baad ka qaadaan inay sadici doonin intii naf lagu jirto anigu horay dhaawacoodan u qabaa cabsitoodan imays cawana kuma seexan maalina kuma seexan
هدا لكم مجوجو وعن لا أمريكا ولا ليالو ولا الملقة تين ولا باتين ومدن لوسو دري ماشي أتكت المدن هذا دل كان يدد كان دد كل هاي ويك عين مدعويني وكل رجلي دل كان إن لقى حرايا شباب وهجاك هل كولي أنا جلس عطان ودقيقة دي وركا برمانك الصومالي دود باك تاجن حبنو وهي ليهن أمن حمد المجال هذا وحي كنتي إن هتا لباره ما ده حد يدلك الأجوس الرئيسي يرجع درجة كسر قبتي دلك الصومالية برصده هذا يعيق ووالا باره مركي اسمها برمانك الجليان دود برمانك هذا الكن أيه كمد أه حلبان هذا أما دمر ها هذا أما رجع هذا إن ليه هلا باره إن ليه een arintii sanadkii ku timid kulankan kulankii ka horeeyay oo fadhigan baarlamaankii ka horeeyay ayaa wuxuu u baaqday sababo xog amni oo la helay oo sheegaysa inay jirto khatar amni sidaas daraadeed ayadoo taas laga duulayo ayaa waxa gudiga joogtada baarlamaanku ay fadhiisteen khamiista dhawayto waxayna soo jeediyeen qodobo ay ka mid tahay in la baaro baarsooyinka qorsooyinka ay wataan mudanayaasha waxa arintaas si gaar ah u dhibsaday gabdhaha maamooyinka ku jira walaa shacabka ayaa si gaar ah arintaas dareen gaar ah uga muujiyay kadibna mooshinay geeyeen arinta uga hadlayaan muqdisho cabsi weyn baa ka taagan waxa ugu weyn ee dadku ay ka walaalana waa shabaab oo qarax iyo dil toogashaba marar badan muqdisho ka geysta dadkuna shakigoodu waa mid weyn oo dhag baa u taagan dul gariir kale ayaa waxa uu ka dhacay dalka turkiga muddo bil ku dhowba dadka reer turki wadnaha ayay farta ku hayaan waxaana laga cabsi qabaa in dhulal cusub uu ku baaho dhul gariirkan isaga ah dadka qabiirada ah ee dhul gariirka iyo arrimahani bartay ayaa sheegaya in cabsidu ay tahay mid xoogan wahagaag dalka jabuuti doorashadii baarlamaanka ayaa natiijadeedii hordhaca ahayd lagu dhawaaqay 180 in ka badan ayaa xisbiga talada haya ay ku guuleysteen kuraasta baarlamaanka dalkaasi xubnahan hadda la doortay 5 sano ayay baarlamaanka fariisan doonaan inta badan dalka jabuuti mucaarad xoogan kama jiro xisbiga talada haya ayaana mar walba doorashooyinka ku guuleysta oo aqlabiyad badan ka hela wahagaag daqiiqadii wararka intaas ayaan ku ekeynayaa tan iyo kulankeenna kan xiga nabadgelyo